ماشي بغلورتين وقالت لغا عرشت انا ايو ناك قوارق اني ما ايو لغا عرشتي يقول الغاشة اسكو قرصي وابو غرخين دي نوش هاي وابو غرخين دي نوش دي نوش وعقين وارتا عالك اللو وحي يسير لو شرعي قبلها دين بقى هاري كو هاري فتش على حلالنا شوش اللو وايو ثلاثة اللي دي ارسلنا وعسا نحيرنا وحا وضع وضحيديك لقرصة بدل وكا وارتا وشدا ثم ارتا وحا وحنا ثم ارتا وحا ما نروح حنا ثم ارتا وشدا ما يغاس كما ارتا وشدا وهذا ولا انا شدا وهذا وحلالي وشدا وهنا حلالي وحي بلا ادنك الى هي ورتفرها سي مسنا ولا الكيو لكن حبر جعل وا دوغا دوغا ان الى الله هو واجب انا ملي كان وا ليف ليف يا كان ملي ليف ليف لكن خوسك اديك كل صفتي الدغال كاس دي احترام كان ماي يغوا مود ورانيغا حبر جعل اني حتى اي تاغرتو حاران بقت عوي دينتا اسلام كان اوغلينبا انا ديغودا اي اوري ديغودا اي حلال حبر جعل ان ديلا ربا حبر جعل صفتي اني اي ليف ليف سوا ماي بقور بور مدو نجاسكا اي ديبد ميركا دولكيس ايمان كان مخو قبان كرا بقور بور مدو بقور بور مدو وان ان اوداي اه او شرف مود لكن وكاد لكرا اركتيس سياسه هل بدنا كوشي سلم اذا سيده جرادده او جراد جامع هو يدين تاغين يا بوس وين او محاكم انا بوس كي جامي هو جام بنو تاغي صالحا لكن سيد اسق احترامي سو انا احترام تا وديانش كلا دقن كسي اسق لو احترام انا ما حي قال انا اودي انا نكاي احترام انا اساق محاكم فلا احترام كانو كسوغي اودي اساق موسى منا صوم منا صلاه منا تكدو واي لازم عدين كرن انا كو عدين يا تن كلام كو شيغي ديسو علمتي اساق runta inay sheegan way ka kabanayaan ee oromada xiliyeen waa dad walaalaheena waa muslimiin waxna war islaam adduunka ama falastiin baa muslimiin falastiin baa muslimiin marka maxaa aad isay waragtaa marka ani waxaan u arkaa nin isirkiisa tafiray oo isir kala sheegtay inuu wacli yahay waa nidaam macallimaa bay sheegtan walaal anigu isaaq waxaan u arkaa dad garacyo ah oo aan lahayn isir iyo meel farac ay dabcan kaga arooraan aabahoodi saxda ah ogii ugu dambeeyay ee xaalka SSC iyo Somaliland ayaan eegayna shalay ilaa xalay dagaalo culus ayaa jiray qasaare dhimasho iyo dhaawac bali ayaa la soo sheegaya maxabiis la qabtay oo kadigis lagu sameeyay ciidanka Somaliland iyo waliba tuulooyin dab la qabtsiyay oo qasaare xoogan uu ka dhashay wararkii ugu dambeeyay Cabdi Faarax Gaas oo ah nin wariyaha ayaa la socday xaalki ugu dambeeyay ee Cabdi uu soo dhawow shalay ilaa xalay dagaalo culus ayaa socday bal maxaan kala socnaa walaal waa maasantay maslaxo gobolka Sanaag dabcan tuulooyin hoos yimaada ayaa xalay ilaa saakada dagaalo ba'an ku dhixmarayeen ciidamada SSC Khaatuma iyo kooxaha maleeshiyaadka beelaha Habar Jiclo oo garabsanaya ciidankii argagixisada ee Muuse Juudan dabcan saaka barqanimadii Boorley meel la dhaw 280 maleeshiya beeleed ayaa lagu dilay halka tuulooyiro ina hoos yimaado magaciidu aan dabcan hadda la isoo sheegi karin yana 400 lagu dilay dhimashadu waa too much xadkeena beelaysa iyadoo sidoo kale guryihii la baabiyay xoolihii la bililaqaystay dadka la dilay waxa ku jiray caruur iyo haween baa horta u badnaa yaa dilay marka dabcan ciidamada SSC baa dilay waana ku faraxsanayn inay dilaan ma ciidanka SSC ayaa dilay haween iyo caruur ayaad ku faraxaysaa why not aniga markii lay dilay caruurta inaadeerkay aniga mana wala mana fayuba waxa uu ku xiran yahay xarun mentally ah oo ku taala garowe todoba caruur ayay hooyadii hal maalin ka samray waana la dilay laakiin arurtaasi ilaahay xaggiis way jiraan iyo hooyadood way jiraan inaadeerkay ku faraxdo dhig kale ma daadinay maya anu sababtan ugu faraxay halmi baa jirta maadaama aniga dulmi layga galay maadaama aan victim ahay anigana inaan dulmi galo waajib baan ahay aakhiran aan ala ilaahay oo anaka dilo qiranayna ifkana aan ala anaa dilay way boqorkeen miyuu dagaal ka dhacay hadda aan kula hadlayo oo korkeeda dagaal ka dhacay ka socda oo la isku dilay ciidamada iyo ciidamada saakeeda hadda aan kula hadlay hadda right now saakadan ilaa hadda dagaal baa socda dagaalkaasina dhimashada iyo dhaawac lama kala guran karo oo almost kugu waa nin taagtay nin tabartay anuu malihi maanta waxaas baa jira laakiin nina taagtay nina tabartay anagu kaan qabana dhagta dhiigga loo daraya maxbuus dambe oo SSC lagu soo simanaya ma jiro maxaabi xabsiyada iyadana waa buuxsameen kuwa xabsiyada ku jirana waa la xukumi doonaa oo iyaga maalinka xabad kale ay dhacdo ay qushtiraado Faisal Cabdi Bootan meesha ugu weyn yahay uguna yaryahay ninaan ogahay baa qoorta loo dheereynaya laakiin sharciyada caalamiga SSC waa hadda dowlad goboleed dowlad Soomaaliya aqoonsi ka hesha kumeel gaara meelna kuma qorno maxabiis la soo qabtay dagaal lagu soo qabtay xalad dilo soo uma muuqato haddii SSC ay wadadaas ku dhaqaaqdo inay tahay wada aan dowladnimada u adeegin ni hal mid marataa meeshan Afrika la dhahay dadka aan la dagaalamana waa dad yuhuuda ka xun
نتنياهو وأدوكتها إسرائيل فلسطينيين اللي بتدكوا هاي وعدد كعون أنا وحنا شعلة هاي أما أنكرة جوين هاي حبض كله حدا يصور ده عدد قرار ده أي سي وين هذا شم بقول إسديت المحبوس معناه أفر بقول إسديت حبرت على هرت برتا سارية سمرون تام ساكين ده أنا كواويس كديني لك أفر بقول إسديت حبرت على قرطة على قشر دونا وأنا اللي دري دونا قارن مينا كحير دونا يجو نول بن ميشو ده لو قرحين دونا لكن نيو وحاجر تقنية قنية كاف تزار ده سومالي دانا قنية قنية أنا قنية ده سوم بن كده ده لي أنا إسكاف تجي واتن حبرت على جري وين أيلي ربان تا ديجي أومين أنا ديجي ميشو أومين أنا قم جرعة تمار للاي بانا ما إيه إيه دراي بانا يجو حن يقول ذوي عبواي ما كان قبته. ولكن بيش أبرج الو بيل سوماليات أو رير سومالي لنا وحيرة هذين دي كان ذي نادي لقو صدوله أيان أنا قد دفاع حرنينا. والرضا مركو حيلين وحن قو صو قادة مع إسسي. وابين. أفر مال متكور قبل كسنة المدرسة ذي بلقو أفضبط. وحنا أفضبطين إن استبرل ده أبرج على أو كعامل إشيات كرجسر سومالي لنا وقوم قعوان ماي الآن. هجا يجي مركو أفضبطين برعو جيستي. habeen hore bunni naga diray war inaad waxan ku naysaan meen naga diray ceeri gaabo haye laba ma afar maalmood ka horna nin ganacsada baltusaal ahaan maslaxo nin xigaalkiis nin seediga ku baxsan waayay oo abtiga ku baxsan waayay solomo ooyaan ma nin ganacsada baa wax lagu dilay deegaanka boorley ninkaas iyaga abti u ahaa seedina way u ahaa seediga madax ku toogay qaad noo keen bay dhayn hadhowna way dilay qorigina way ka qaateen anigu waxaan leeyahay habar jecel wax iska celiya waxba cataabka naga daayay cataab way waxana sheegaysan dagaal waxaan ahayn daawo male anagu colaad colaad sodadku ma dhahan ilaahay oo colaada naga dhame anagu waxaan taaganay rubaanta hadan ilaahay oo colaada naas la nuugan u sameeynaa ba naas la nugu la sooro lama dhin hada waxaan taaganay hadaan dhubaantanay culad ba naas la nugu la habar jecloy ilaa yoomo qiyaamahan isula dhaadhacayna laakin maxaa habar jecloo kali uga hadlaysa beelo badan oo reer Soomaaliland ah dagaalkan way taageersiin waxay sheegeen inay garab siinayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hal beel oo kaliya soo uma qad inaan ka hadlayda ku sheego habar jecloo waxay noqotay dad kaar la dhexmarsaday credit card ka marad la dhexmarsaday habar jecloo xayawaan korto kala taqana aan ku sheegay libaax maarad marku hal neef oo weyn disho maaragtay dacwo ma taqaana dacwo uu iimaanaysa dacwadaas waxay u gureeyneysa inay libaaxa hasha ka qaado aqaligeeda habar jecelo aqaliga bil aadanka meesha maskaxda uu kaga jiro habar jecelo aqaligeedu dabadu kaga jiray ama meelaha uu kaga jiray aqali ma la habar jecelo habar jecelo waxa laga dhaadhiciyay dhulkiina dhulbaanta qaadanay ininkana in gumaysanay waa run dhulkaagaana u socda ana ku dilaya maanta tusaalahan waxay dhahan waa nalo soo ciidamiyey habar awal oo loo afuuf ahayd habar yoonis awal bay igu dad dulman ahaa war aniga marka walaaladay iisoo ciidan iisoo dirayaan ciidan nidaamsan hub ay nooc sanad ay nooc baa laygu soo hiilinay adiga maxaa lagu soo hiilinay bris expire ah biyo ciidan habar awal wali ma haysa ciidan habar ma haysa ciidan gala faisal faruq ma la faisal cali waraabe faisal durwa ciidan wali ciidan gala ma haysa waa maya ciidan garhajisa wali ma haysa waa maya habar jecloy soo socon kuleeyay waxba laga dhaadhiciyay ana miirka ku toosinay soo socon isla habar jeclo odiyaal ka tirsan waxay sheegeen dagaalkaas inaysan ku jirin oo ay la safan yihiin ssc ay naqalad yihiin odayaasha ku dhawaaqay isla dagaalkan marka habar jecelo ma wada xuma Soomaahan oo inaad saas u lahadasho ma mudna halbeer aan ku sheego bil aadanka ilaahay horta farahaasi ma sina walaalkayo laakiin habar jecelo waa dugaag dugaagan in ilaahay waa waajib anuu malikaana waa leefleefaya kaana ma leefleefaya qofka adiga kula saftay ee dagaalkaas diiday ixtiraamka ma iga ma mudna waraniga habar jecelo inay xataa ay taageerto xaaraan baqta caweey diinta islaamkaana ogoleynba anigu dhiigooda ii uraya dhiigooda ii xalaal habar jecelo inaan dilaan rabaa habar jecelo sababtay aniga ii leefleefaysa waa maxay boqor buur madowga nijaaska ee dibad meerka dhulkiisa iman karin muxuu qaban karaa boqor buur madow waa nin oday ah oo sharaf mudan laakiin wuxuu ka hadli karaa aragtidiisa siyaasadeed si la mid ah sida garaadadaada uga hadlaa garaad jaamac wuxuu idin taagan yahay boos weyn oo maxaa ku ana booski hogamiye hogam buu noo taagay salaahan laakiin sidaad asagoo ixtiraamaysaa waa inaad u ixtiraamtaa odayaasha kale dhaqanka si asaga loo ixtiraamo ana maxay galay anuu oday anuu ninkay waa ixtiraam ninka isaga maxaa ku falay ixtiraamka aanu ka sugeeyo oday isaga maxay oday I don't care oday Soomaali anigu Soomaalinimada laftirkeedana war aniga waxaan aaminsanahay inaan harti ahay inaad daaroday Soomaalinimada lagu sheegay xataa ma aaminsanay anigu habar jecel waxaan taaganahay habar jecel soo socod waxaad naga heshid waxba naga siin dhiigaagan u oomanahay inaan ku bireeyaan raba waxaan laga dhaadhiciyay dhulkaaga dhubaanta qaadanay anaa kula dhulkaaga anaa qaadanay adigana anaa ku adoonsanay bal maxaad naga bedeli kartaa way hadda wararka waxa sheegaya in ciidamo badan ay ka baxeen laascaanood oo hubkii laga qabtay inta badan Soomaaliland wad kuwada ugu cususlaa ciidamadaasi ma aag cusub oo dagaal ay ku sii jeedaan mise dagaalkan ayay xoojinayaan aag cusub baan ku sii jeedin aagagu waa farabadan
وانا حكم ملتري طبعا دي بانكس الشيء قدونا لكن انا هو حنتاجنا هاي ساق يدل بهانته لو بقوله سنة اسكتاي الهي ادوية المركور ادوية كلا ابورتو مركاسة ليشين دونا حد لكن هشي سميتو inta muusa juudan u joogo inta geeyay shaaximan ay leedahay rubaanta ay ugu soo duulay inta uu isaaq oo dhani leeyahay tusaale ahaan sheekh iyo sharif wardadku horta su'aal ahaan een wariye dadku inay yeeshaan culimo soomaa dadku inay yeeshaan uqaal soomaa maanta nin culimo isaaq ma aragto kula joojiye baadilimada sheekh mustafa iyo sheekh dir wali ma aragtay waa maya laakiin ay ka hadlay maya ma jirto haaranta way sheegeen haaran haday tahay iyagu madiin muusa juudan ama muusa fircoon diin miyuu lahayn magaal gaal dhalay baa waayay muuse muuse waa qofka bil aadanka aroortii jecel meeqa qof aan dilay qofka ninka dadka bil aadanka ama dadka adduunyadan koonkan ilaahayna qofka bil aadanka ilaahay wuxuu keenay qofka bil aadanka inuu caabudo soomaa muuse mana soomo mana salaado mana tukado